lagugu turaamanin ilaalinta diinta iyo difaaca dalkaaga waa umurta ay ku saabsan tahay aragtida radio hargeysa. afar iyo sagaashan suxufi ayaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2023 lagu dilay daafaha caalamka iyagoo shaqadooda iyo waajibaadkooda gudanayay. suxufiyiinta caalamka 80% waxa ay ku shaqeeyaan goobo iyo jawi cabsi badani ay ku gadaaban tahay, iyadoo dunida saddexaad ee afrika ugu horreysaana xadgudubyada loo geysto suxufiyiintu aanay qiyaas lahayn. jamhuuriyadda somalilan oo ummaddeedu ay dabci ahaan u abuuran tahay xornimo oo hadalka ayaa dastuurka jamhuuriyadda somalilan qodobkiisa 20-aad waxa uu si cad u damaanad qaaday xorriyatulqowlka, madax bannaanida saxaafadda, iyo xaqa ra'yi dhimashada. taasina waxa ay dhabaha u xaadhaysaa in warbaahinta dalku ay noqoto mid ku naaloonaysa xorriyad buuxda iyo cabsila'aan ay waajibaadkooda ku gudanayaan. horraantii sagaashameeyadii oo dalku ku jiray marxalad yabyab ah oo laga soo doogayay burburkii dalka ka dhacay, waxaa saxaafaddii madaxa bannaanad ee dalka ka abuurantay ay magac ku yeesheen doorkii shariifka ahaa ee ay ka soo qaateen dibudhiskii iyo gleelkii dowlad diska iyo nabadayntii somalilan, iyagoo hayaan kasta oo jamhuuriyadda somalilan soo martayna ka soo qaatay kaalin 2-2. sida somalilan oo kale, dunida waxay ugu naanaysaa laambadda xasiloonida iyo dimuqraadiyadda geeska afrika. si la mid ah ayay jamhuuriyadda somalilan waxay u tahay dalalka ugu horreeya afrika ee madax bannaanida warbaahintu ay tahay mid la xushmeeyo. xilligan uu cadowga somalilan uu ku sii badan yahay intii hore, waxaa saxaafadda ku waajibay inay noqoto mid difaacda maslaxadda dalka oo ay noqoto mid isu taagta soo jixinta bulshada. waxaa warbaahinta xil ka saaran yahay inay ilaaliyaan dhaqanka iyo diinta islaamka. waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey bulshadu wax iska weydiinaysay telefishinno baahinaya doodo iyo wareysiyo kullid ah qiyamka iyo akhlaaqda suuban, kuwaasoo fariimo aan wanaagsanayna u gudbinayay daayarta iyo jiilasha soo koraya. wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo ka wakiila xukuumadda jamhuuriyadda somalilan ayaa si joogta waxay ugu boorisaa warbaahinta kale inay noqdaan qaar kor u sii qaada arrimaha diinta iyo dhaqanka suuban ee ummadda reer somalilan ay leedahay. waxaana lama huraana inaan warfadiyaanadu si xun u adeegsan baraha bulshada oo iyagu noqday fidmo caalamiya oo dalal badan oo adduunka ku haya burbur akhlaaqeed, isla markaana noqotay aalad lagu baahiyo wararka been abuurka iyo kuwa dadka kale fogeynaya. xukuumadda somalilan waxaa ka go-an inay koriso warbaahinta iyadoo iminkaba kala shaqaysa hirgelinta kulliyadda saxaafadda ee lagu soo kordhiyey jaamacadda hargeysa, oo ay ku jiraan dufcaddii saddexaad ee digriiga koowaad ka qaadanaya culumta saxaafadda. noocyada kala duwan ee saxaafaddu waxay u baahan yihiin inay tifatir dheeraada ku sameeyaan wararka iyo barnaamijyada ay baahinayaan oo looga fadhiyo inay ka caaganaadaan wixii dhaawacaya diinta, dhaqanka, iyo qarannimada somalilan.